gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa maanta tababar waxa uu u furay 25 qof oo ka kala tirsan xarunta qaranka ee gurmadka degdega iyo xafiiska qadar jaarad ee soomaaliya kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah tababarkan waxaa xoog lagu saari doonaa aqoonta aasaasiga u ah fahamka u diyaargarowga iyo ka jawaabista degdega ah haddii ay dhacdo musiibo allah naga haye si gaar ah siminaarkan waxaa lagu baran doonaa erey cilmiyeedyada la xiriira arrimaha maaraynta musiibooyinka siyaasadaha istaraatiijiyada iyo hanaanka caalamiga ee yareynta khataraha sidoo kale qodobada kale ee lagu baranayo tababarkan ayaa ah xoojinta hanaanka wada shaqaynta shaqaalaha dhexdooda iyo maamulka arrimaha u diyaargarowga iyo ka jawaabista degdega ah tababarkan waxaa sodma ka caawinaya macalimiin ka socda hay-adda qadar jaarate waxaana daafurkaasa goobjoog ka ahaa maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega xasan cabduqaadir ciise madaxa qadar jaarate ee soomaaliya cabdifitaax aadan macalin agaasimiyaal iyo la taliyaal sodmo ka tirsan agaasimi xasan ciise iyo madaxa qadar jaarate soomaaliya ayaa ka warbixiyey tababarkan gudoomiye halka waxaa fadhiya dad 25 qof oo sodmo ah 5 qof oo qadar jaarati ah tababarkan muddo soo socday waqtiba soo socday qabanqaabadiisa iyo diyaargaroogiisa alxamdulilah maanta waxaan imid maalintii uu ilaahay ugu talagalay calafaan u yeelan rinyo inoo bilowdo wuxuu socon doonaa 5 maalmood isniin talaado arbaco khamiis jimcaha waa nasasho sabti soo laabanaya insha allah sabtina insha allahu tacala u dhammaystirmi doonaa new york si loo faray gudoomiyow waa tababarkii labaad oo si toos a u qaatanay shaqaalahan xarunta new york waa runtii tababar aan isleen qoto dheer loo soo diyaariyey tababarkan insha allah waxaan ku xigi doonaa kiskolley cabdifataax ayaa insha allah noo sharaxi doona tababar kale oo kan ku xigi doono oo dad experta oo dibadda ka imaan doona insha allah rajeynayno oo qadar jaarati nafteeda ay insha allah rajeynayno inay hawshaasna qabato kaasna marku imaado gudoomiyaha ku wargelin doonaa insha allah annaga iyo sodma mud ayaan muddo waxaan kasoo wada shaqaynaynay runtii aan uga mahad celinayna maamulka sodma in xaruntan ay noqoto xarun shaqaysa oo shaqadii loogu talagalay ay qabata waxaa ka horreeyey in markii hore la diyaariyo in lagu shaqayn karo xarunta alxamdulilah hawshaas way soo dhammaatay maanta haddana waxaa laga shaqaynaya in la diyaariyo dadkii ku shaqayn lahaa xarunta kabasitigooda iyo aqoontooda in kor loo qaado waxaa hadda laga dhawaajiyey institution guuleysta haddaa aragto ama meel laga shaqeeyo ama xarun shaqo oo guuleysatay haddaa aragto waxay ku guuleysatay dadka ka shaqaynaya waaye marka dadku in aqoontooda la dhiso oo ay noqdaan xirfadlayaal shaqadii loogu talagalay qaban kara runtii waa wax weyn sida la sheegay traininku ama tababarku laba qeybu ka koobnaan doonaa qeyb waa maanta middaa aan furayno oo runtii ay bixinayso sodma oo tababarayaasha iyo macalimiinta adeega qabanaya ay yihiin tiimkii sodma mid kale waxaa jiri doonaa isagana ku xigi doona oo niman kale oo khubaro ah oo maadooyinka isbuucan la baran doono maadooyin ka duwan ayagana bixin doono oo gadaal ka imaan doono gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma maxamuud macalin cabdulle ayaa kula dardaarmay howlwadeenadan in si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan waxaan furanaynaa tababar oo runt aan ugu diyaargaroobayno waxaan hadda ka soo baxnay ilniino ood ogtihiin dhibka ay soomaaliya u geysatay waxaan hadda wax iska weydiiyahaynaa risbonki aan samaynay risbonki loo baahnay ma aha waxaa lagu ogaan doonaa tababarka aan gelayno iyo institutional buildingka aan gelayno xaalado kalintoodo lamid ahaan ugu soo socdo siday wax nooga bedesho waxaa la yidhahdaa salaadii in laga aqbalo waxaa ku ogaanaysaa wanaaggaaga inuu fiican yahay in karanto haddii tababarkan aan qaadanno oo ay guga sida hadda la sheegayo ay fatahaad keento oo aan lamid naqanno risbonki aan samaynaynay ilniinada dabcan cabdifitaax waa dhibnay wax badanna kama faa'iidin waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa qadar jaarati oo aan ahayn markii ugu horreysay ay shaqo nala shaqayso waxay nala shaqaysay gurmadkii abaaraha
oo xilli adag adag oo dalku uu soo maray oo majaaca qarka loo koray hay'adihii na kaalmeeyay inaan ilaahay inankiis ka badbaadnay ka mid ahayd waxay nala joogtay gugii hore fatahaadii dhacday oo beledweyne ka dhacday oo baar dheera ka dhacday waxay nala taagneeday goob kasta un taaganna aada iyo aada u mahadsantihiin runtii garab istaaggaas waxay garatay xaruntan oo ay dowlado kale noo dhiseen inay noo qalabayso oo aan ku shaqo bilowno dabcan runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsana qalabayn la'aantaasi haddaynu ku dhici lahaydna dhibaatay ka imaan laheeda inaan ilniinadii halkan ku shaqaynaynay because of qalabayntii ay noo qalabayeen ciddii noo dhistana waa ku mahadsan tahay qalabayntii ay noo qalabayeen waa ku mahadsan yihiin waxay hadda maanta nala joogaan bal inay haddana na dhisaan oo ay kabaasitigina dhisaan oo ay bal xaaladda soo socotaa aan u diyaar garowno marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa runtii cabdifitaax iyo tiimkiisa qadar jaarati guud ahaan runtii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa waxaan runtii u mahadcelinaynaa runtii dowladda qatar laftikeeda oo safiirkooda uu halkan yimiday mar kastane nala socdo oo xaaladaha aan ku jirnahay isku dayo intay wax nagala qaban karaan nagala qabtaan dabcan waxyaabo kaloo badanna waan ka sugaynaa waxaa meeshan iga muuqdo gabdho iyo wiilal runtii dhallinyaro ah da sodma meesha ay ku qoran tahay waa dhumucdii qalbigii dowladda soomaaliya wa qalbigu hadduu halaabane meel kasta waa halaabaysaa cidda ay ku tashanayso waa idinka waxaa la rabaa marka in shaqo laga qabto in aada iyo aada loo dadaalo in tababarada laga qayb qaato in gurmadka laga qayb qaato maxamed cusmaan cali maxamed deeqalfa warbaahinta dalasan muqdisho